A playground of resources and investments, the world has now turned its gaze towards Somalia. After more than two decades of civil strife, there have been many developments and ventures in an effort to re-establish Somalia through dialogue, politics, academic institutions, as well as economic development. Somali Agriculture Technical Group, better known as SAGE, has taken a different approach by committing to the re-establishment of an agriculturally sustainable Somalia through rigorous testing and dissemination of technologies. Somalia waa wadan qani ah macna wax soo saarka waa la kordhin kara wabiyo ayaa leenahay oo macnaa biyo joogta ah laga heli kara ciid fiican ayaa jiro qoraxdu waa joogto sanadko oo dhan degeedna waxa waa koritaankiisi wuxuu u baahan yahay qorax biyo iyo nafaqo si fiican loo nafaqeeyo intaas waa haysanaa marka sabab oo Soomaali ay maanta gaajo iyo macluul beerleydi iyo dadkii inay ugu jiraan ma taala meesha. We have certain crops that are already being exported, such as banana, sesame, lemon, dry lemon. These are already crops that have found their way into the markets in particularly in the Arabian countries. And recently we had companies from Iran, from Turkey, opening the banana to those markets. And we hope that in the coming 2 years, the face of the agriculture in Somalia will definitely change. Somalia had a bilaabantay calaamado nabadgelyo oo aan hore u jirin. Waxaan rajaynaynaa in dawladdu ay muxuu ahaa waxyaalaha hadda ka hor imanaya beeraha ee ka hortag. Sidaa daraaddeed, wasaaradda beeraha oo ka faa'iidaysanaysa khubaro aan anigu ka mid ahay, waxay sameeyeen mashaariic dib loogu dhisaayo diigooyinkii, kanaaladii waraabka, nuu ahaa carratuurkii laga hortegayay fatahaadda warshaddii sonkorta oo jowhar la soo celiyo. Waxaa kaloo ku jirta in warshaddii mareerey la soo celiyo iyo faanoole, diigadii faanoole oo korontadana dhalin jirtay, dhulkana waraabi, bariiskana waraabin jirtay, in iyadana la soo celiyo. Soomaaliya geeska gees lacagta ugu badan oo adagoo dibadda ka soo gasho waa xoolaha la dhoofiyo. Weligeedna way ahayd. Soomaaliya dhaqaalaha bannaanka ka yimaado oo dheeli tirayo waxaa la soo gadanayo inta badan xoolaha ka yimaado. Walow caqabado ay jiraan oo xoolihii aysan degin meeshay rabaan adduunka aysan tegayn. Maanta waxay joogtaa in gabdhihii ay raggi ka horeeyaan oo maaragtay aqoon yeesheen oo jaamacadaha beeraha ka soo baxeen oo tijaabooyin sameeyeen oo wax soo saarkii dalka isu taageen waxay ka mid tahay marka rajooyinka waaweyn oo laysku hadlayn karo haddee raggana rag badan oo diyaas baraha oo bannaanka ka yimid iyaguna dhul badan ay gateen wax soo saar ay ku jiraan cilmi ay bannaanka kala yimideen dhulkiina waa haystaan marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda waddanka Soomaaliya wax laysku hadlayn karo inay ka soo bixi doonaan xagga beeraha. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban gudaheed inay Soomaaliya iskaga filnaato wax soo saarka beeraha isla markaana ay u gudubtaba inay dhoofiso taasoo runtii dhul hawshas qaban kara aan leenahay laakiin aqoon naga maqnayd oo haddaan helnay dhallinyaradiina shaqo loogu abuuro waddankiina horumaru ku gaaro. Soomaaliya waxay laf dhabar u ah dhaqaaleyga marka laga fikirayo waa xoolaha iyo beeraha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kor u qaadno xagga wax soo saarka xoolaha iyo beeraha. Annagoo rabno inaan young generation yaryar oo aan soo saarno oo improvement fara badan inay ka geystaan dhulka ka jirta.
ومقل شري لا يران تيدي أفكوية أم حكوا هذا يتشن على أي حمر غيره وأول بلاج هي وحمر وقرح بدن فهاي هبر برسناته لكن وشي بوك أهلا جمتي فري وضع تسا عن بيره عن أتي لا درهد إلا صلاة طالع وحابي يقول له تينا صدقه which is not possible ما هلا لكن at least وحوي وحياة وحيك بدي ليس حكوا هذا فكر كهرة هاي ستين حتى وضن كاني ومعي شحشح وصومال ذي مقنات وإماد أنا كهرت بمبين ربك وأنا بلاوي وأنا فيري مركا صومال ذي جودها جوك تكلجات ملقروا وضن قادك اسمه سيفرح ديسا تتك بنانك جوجنا ولا قروا قف والبا موادن أه صومالنا وحلو جبهن ياي إنس أجادو هيبت وحات كل ذهاي دول كأجهايو وانا لما هراني هاجر لي وحبو خبو مركب بيرا لناي حولا لناي بضع لناي مركب بيرتا صدي أورتو دكتورتو ددكتت أو خرحست أو وناجست أبي كانوا واكنوا لهي تتكي حيوان كبوا كنوا لهي